maamulka puntland ayaa waxaa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen shan diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn io sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka al-shabaab diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsado waxyaabaha qarxa islamarkaana cabsi badan xilligan laga qabo in qarxo ay ka geystaan deegaanada puntland gudoomiyaha gobolka nugaal oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in heegan buuxo la geliyay ciidamada ammaanka islamarkaana ay qorsheynayaan siday ugu hortegi lahaayeen weerar kasta oo ka yimaado kooxda al-shabaab waxaana sidoo kale guddoomiyuhii uu sheegay in xubno ka tirsan maleeshiyaadka al-shabaab lagu qabtay inta u dhexeysa magaalooyinka gaalkacyo eyo sidoo kale magaalada boosaaso ee gobolka bari sargaal ka tirsan maamulka buntland ayaa waxa uu sheegay in xubnahan ka tirsan kooxda al-shabaab gacanta lagu dhigay sidoo kalena shanta diyaaradood la qabtay balse uu diiday in magaciisa loo adeegsada warbaahinta diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa inta badan loo adeegsadaa qaraxyada waxaana sida weyn loogu isticmaalaa dalka yemen iyadoona dhowr qaraxya halkaasi laga geystay buntland markan heegen buuxa iyo gelisay ciidamadooda waxaana gebahaanba magaalada garowe lagu daadiyey ciidamadii ugu badnaa kuwaas oo lagu talagelay inay ka hortagaan kooxda al-shabaab warar soo baxay waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda al-shabaab ay gaareen deegaanada puntland kadib markii culeys weyn ee dowladda soomaaliya ay saartay xubnahan ka tirsan kooxda al-shabaab ayaa waxaa la sheegay inay ka kala tegeen gobollada jubbada hoose iyo sidoo kale gobolka shabeellada hoose iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada dhexe waxaana markan puntland ay isku diyaarinaysaa sida ay kaga hortegi lahayd maleeshiyaadkan al-shabaab ee gaaray deegaanada puntland gaar ahaan gobolka nugaal maleeshiyaad katirsan kooxda al-shabaab ayaa xilligan iyagu waxaay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka bari iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda daacish ciidamadan ammaanka ee ka tirsan puntland ayaa markan waxa ay bilaabeen sidaay ugu hortegi lahaayeen kooxaha ka tirsan al-shabaab ee kusoo qulqulaya deegaanada puntland wararkan wxuu kusoo korha halkanaad kala soco doontaan haula yrado